Uru dhalinyara oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ee magaalada oo ee gobolka Saraar isla markaana ka dhisan magaalada oo ayaa deeq dhirbeerida oo wax badan ka tari doona deegaanka iyo bilic ku wareejiyay mas'uuliyiinta degmada oo sidoo kale maamulka waxbarashada ee dugsiga sare waxay ku wareejiyeen agabka waxbarashada ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta ururka ee deeqdan wareejinayay anagoo ah ururka midowga dhalinyarada degmada oo maanta sida hortina ka muuqata halkan waxaan ku soo bandhigaynaa waanu ku wareejinaynaa odayaasha magaalada iyo maamulka degmada iyo maamulka dugsiga sare afar samuuradood oo nooca whiteboard loo yaqaano ah oo aan ugu taragalnay afarta galaas ee dugsiga sare sidoo kale waxaanu ku wareejinaynaa maamulka degmada konton geed oo ururku ugu talagalay inuu kor ugu qaado bilicda degmada dugsiga sare ee degmada waxa kaloo aanu dhirta aanu ku adkaynaynaa in dhirta ay dayac tiraan dhirtaas waxay qeyb ka qaadanaysaa bilicda magaalada qeyb ka qaadanaysaa mas-uuliyiinta iyo degmada haddii dhirta la dayac tiro kutukaa geed waxaan ku rajo weynahay inaanu in ka badan keenno aanu soo iyadoo aan aad iyo aad uga mahadnaqayno maamulka iyo waxgaradka degmada oog oo wada shaqeyn fiican aanu wada leenahay iyagana waxaan rajaynayaa inay magaranaysaa wada shaqeyntayada iyo wax wada qabadka iyaguba ay magaranaysaa si halkii ay ka sii wadaan gunaanadkii waxaa halkaas ka hadlay maamulka degmada oo iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada oo iyagoo ka mahad celiya deeqdanu soo gaadhsiiyey ururkan ka howlgala magaalada oog ee gobolka Saraar waxqabadkan ay soo bandhigeen ee degmada ku saabsan hadday dhirtatay hadday tahay saburada iyo qalabkoodaba aad baan idinka mahad celinaynaa waanu idinka eegaynay inaad soo kordhisaan waxqabad iyo waxtar labadaba waxqabadkan ballaadhan ee aanu degmada usoo kordhiseen runtiina aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa waanuna idinka guddoomaynaa ka waayeel ahaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaad tihiin ururka dhallinyarada inaanu idinla shaqayno meel kasta oo ay hawshiinu nala gashan inaanu la gallo kula talin lahaa ama aan usoo jeedin lahaa maamulka iyo waxaweeye dadweynaha iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka in layskarab taago dhallinyarada dadaalaysa oo waxaweeye si ay dadaalkooda haddii laay ka dhigo ay intan in ka badan haddii ilaahay ka dhigo si ay u qabtaan aad baan ugu mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ee midowga maxaad dhallinyarada oog arrintan oo ah arrin wanaagsan oo ku dayasho mudan in lagu hagaajinayo dhirtan deegaanka deegaankuna waa waxa ugu muhiimsan ee nolosheenna saameynaya waxaanu ilaahna arrintan waa soo dhaweynaynaa ururkan dhallinyarada midowga oog waxyaabo badan buu tilmaanu yahay dhallinyarada waxbay soo kordhiyeen halkaa ka sii wada baan leenahay niyadiina iyo hamadiina waxyaabo badan oo inta ka waaweynna waa keeni toontaan haddii hamadiinu halkan ka sii shaqayso sida runtiina aad iyo aad baan ugu farxay hawshan yaasiin baalde haab bulsho tv magaalada oog